wararkii ugu dambeeyay madaxweyne xasan sheeq oo go'aamiyay in laga guuro dhulka dabdamiska kadib markii ay kulmeen isaga iyo gudigii ka socday dadka degan xaafadahaasi hadaba maxaa lagu qanciyay dadkaas sideese arintan uu ugu guuleystay madaxweyne xasan sheeq maxamuud xogo faahfaahsan ayaan idin kaga soo gudbin doonaa villa soomaaliya oo raadinaysa beddelka dowladda imaaraadka carabta oo ay kala tageen iyo madaxweyne xasan sheeq oo ka shalaynaya in uu waayo imaaraadka oo dhaqaalo waali ah siin jiray isaga iyo kooxdiisa iyo heshiis weyn oo xooggiisu yahay qaadka oo ay wada gaareen soomaaliya iyo kenya xilli ra'iisul wasaare xamse uu arrintaas darteed u tegay magaalada nairobi qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybteennan fadlan daawada muuqaalkan like saar oo sii sheer garee lana sii wadaag saaxiibadaada kale mahadsanid waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu ku guuleystay in uu go'aamiyo in laga guuro xaafadaha dabdamiska isagoo arrintaasi ku qanciyey sida la sheegay dadkii guddiga ahaa ee ka socday xaafadahaasi dabdamiska xogo hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in laga guurayo dhulka dabdamiska ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ee ku dhow daarta seebiyaano kadib markii uu go'aankaasi ku adkaystay madaxweyne xasan sheekh maxamuud sida ay xaqiijinayaan ilo xog ogaal ah guddi ay soo wakiishadeen dadka degan dhulka dabdamiska iyo madaxweynaha galmudug qoorqoor ayaa u tegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wadahadal dheer kadib waxaa la sheegay in madaxweyne xasan sheekh uu guddigii iyo madaxweynaha galmudug ku qanciyey in dhulkaasi laga guuro si looga hirgeliyo shaqadii dabdamiska ee ciidanka booliiska soomaaliyeed madaxweynaha ayaa sheegay in guddiga uu ka ballan qaaday in dhul ku filan qoysaska laga kicinayo dabdamiska ay dowladdu siin doonto iyada oo weliba loogu darayo boosas dheeraad ah oo laga hirgelinayo goobo dan guud ah masaajid cusbitaallo goobo waxbarasho iyo waddooyin ayuu sheegay madaxweynuhu in dhulka laga siinayo loogu dari doono qoysaska laga rarayo dhulka dabdamiska ee daarta seebiyaano guddiga iyo madaxweyne qoorqoor ayaa la sheegay in ay ku qanceen qorshaha uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u soo bandhigay ee looga rarayo dhulka dabdamiska islamarkaasna lagu dejinayo dhul cusub qoysaska degan dhulkan ayaa u badan beesha habargidir waxayna hore u sheegeen in ay dagaalamayaan haddii la isku dayo in xoog looga kiciyo dhulkooda balse dowladda gaar ahaan taliska booliiska oo iska dhagatiraya hanjabaadda dadkaas ayaa saddex jeer digniin u diray kuna amray in ay ka guuraan dhulka dabdamiska haddaba waxaa la sheegay in xiisadu qabowday oo dowladdu keentay xal ka duwan kii ay dadkani ka caroodeen maadaama ay markaasi ku doodayeen 30 sano in ay deganaayeen halkaas islamarkaana aysan ka guuri karin iyagoo aan haysan meel kale su'aashaas ayaana waxa ay noqotay mid la dhaafi waayey dowladdana ka hor istaagtay in ay awood adeegsato balse hadda waxaa la sheegay in deegaan cusub loo ballanqaaday dadka degan dhulka dabdamiska sidaasina ay ku noqon doonaan kuwo markaasi ka guuri doona guud ahaanba xaafadahaas islamarkaasna degi doona meeshaas cusub amaba goobahaas cusub ee la siin doono dhinaca kale dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud si gaara isaga laftarkiisa waxaa la sheegayaa in uu baadigoob u geli doono beddelka dowladda imaaraadka carabta madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa siyaasad ahaan amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba si weyn isugu dhiibay dowladda isutaga imaaraadka carabta markii uu soo laabtay bilowgii hore abudabi waxa ay muujisay in muqdisho heegan u tahay in si weliba u garab siiso si markaasi gaara arrimaha dhaqaalaha iyo amniga laakiin dhowrkii bilood u dambeeyey waxa markaasi ay jarteen kabkii ciidanka waxa ayna dib ula noqdeen waxyaabihii ay kaga qayb qaadanayeen la dagaalanka argagixisada dadka sida weyn ula socda dhaqdhaqaaqa imaaraadka ee gudaha soomaaliya ayaa isku markaa xiraya dib u garashadooda iyo dhacdooyin ay ka mid yihiin musuq lagu sameeyey dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka xubnihii muqdisho looga dilay iyo saamaynta turkiga ee arrimaha soomaaliya oo sii xoogaysanaysa marba marka ka dambaysa intaas inkasta oo garab istaagga abudabi ee dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud bilowgii hore looga arkayay mid looga jawaabayo khilaafkii farmaajo iyo imaaraadka dhinaca kalena lagu sii fogeynayo dowladda qatar haddana muqdisho hadda salka ayay markaasi soo taabatay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu ku soo qancay in aanay dowladda imaaraadka joojinaynin faragelinta arrimaha gudaha gaar ahaan midda puntland somalilan iyo jubbaland oo ay hadda xoog markaasi ugu faafeen iyada oo uusan xasan sheekh taas carab badan ka muujinaynin ayay iyagii u gaabiyeen markaasi liifadda hadda ilo ku dhowdhow madaxweyne xasan sheekh waxa ay ku warrameen in uu raadinayo dal u beddela imaaraadka oo bixin kara wixii laga heli jiray haddii ay turkiga ku soo dhacaan meelaha qaar
وحلن كران لكن وحيس حلن كرين لعجها جعنت لجب حيو أن لا سومرين بنجي جد حي سوماليا بقنا كاسنا دلالك قليج كأنبا مركزي لجه الكراب مدحوين حاسس شق محمود وح آدي آد مركز وقت كان دونتا إن أهله دولة سدا إمارات كا دقالها والد مركزي أوسين جرتي دولتها قدر سعودية إيه مقاعي كلا أيها رجال لغا قباب لساها دي لوايو وحا لغو قصبانان دونا إن إمارات كعالتا مركلة مغان دقال لو نقضو سيدا أي دوسين أيان قار كاميدا ساحيبا دا مركاسي مدحوين حاسا شيخ محمود دادكا سوماليدا سياسة داهان آد ممجعلا دولتا إمارات كعالتا وحا ينوار كان ميد داوا عيسا من نمدا إيه مدح بناني دا دالكا وانا سببتي او مدحوين فرماجة شعبيات بدن اوه لي إن او هوس أوليغي علاقات كي مركاسي دولدة إزو تقى إمارات كعربتة أو إساقو مركاسي وحبكة مجران قدهان تيدبك السوقادة وقدن باينتي هشيس وين أيي غارين سوماليا إيو كينيا هشيس كان وحاوغو وين أوغو مهيمسان لنا عدقا لها إيو إن مركاسي قاد كاب أدلو حوجيو رئيس الوزراء دالك حمزة عبد برايا من تلفل أيا إن هشيس كان أو أي سي هوسي مركاسي نها أسي غارين وزيرة داريمها ديبادة سومالي إيو كينيا إن سوق مانتا مركاسي سيبو حدا وقود رواقو أمبا وصحيحو وذان وين انتا وركيني انتا المركا لكل مدون سيداسيون بتقلي بشارة مهيمة مالا جعلش هاي نفتا هذا عرور تا هذا قويس كاقا هي قرابة هذا إن وحبرشيكو قاتان دالك مصر هادبا هدي اي جواب تا هذا هاتهاي ديغسان فيسا يا كا عاوين دونتا هلستا دالكو قالك مصر إيا فوضين تنفرصده وحبرشو هي جامعة الأزهر إيا معادية دهوسي مادا سيدو كلام قويسس كربا هنا ديغان مصر سيا يوغا فايديستان فرصده وحبرشو هي كتيرا ديغسان وحي او دياريسي فيسا جوان او وقت كوبانا إيا دا او ولبا كا عاوين دونتا كبيرستا يوانكا waxa kale oo deeqsan ku haysa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo sidoo kale xafiisada diyaaradaha ee doonaya inay naga shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaanu haynaa fursado kale oo muhiim ah hadaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xariir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 16 17 17 ama +25 18 38 37